Sie da la schegai. Mant olhu sokost. Meel walba waxaad arkaysaa tuulooyinkii baa lagu qabanaya meel hebla lagu qabtay meel hebla intaas oo qoraad lagu qabtay meel hebla lagu qabtay meel hebla lagu qabtay saas aad u arkaysaa inuu soo goostay muqadaraadkii odaa soo goostay xuduud ballaadhan baynu leenahay xuduuddaasu waa xuduud furan ina yaryar baa ciidamadu joogaan arrintaasu waa arrin aada iyo aada culayskeeda leh arrintaa markaa waxaan ku talinay maxkamadaha waxa la yidhi intay ninka xidhaan ayay askartu waxay ku cabanayaan inta la qabto ayaa laga iibiyaa xadhiggii dabeedna uu ka daba yimaadaa askarigii shalay soo xidhay ama maanta soo xidhay arrintaa waxaa leeyahy maxkamaduhu ha joojiyaan xadhigga iibka ah xadhiggaa muqadaraadkana adkeeya kaas horta halkaasaan dhigaya jaadka cashuurta ha lagu badiyo cashuurta cashuur adag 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 ha la saaro si aan kootarabaan loogu soo gelinna xoog ha la saaro shaqaale nooc u doonaba ha noqdeena waa inaan noqonin qof jaad cunaa qof caqaad cunaa waa tuug buu noqonaya tuug buu noqonayaa ama lacagtii dowladda waa xadaya shirada de waxu dhibato waa xadayaa waayo kuma filla wax kastoo la siiyaa kuma filla qaad kuma filla iyo reerkiisii kuma filla taana waxaan leeyahay baalka siyaabo gaarko siyaabaha qaarkood ha loola dagaalamo oo joojin lama joojin karee laakiin wax badan ha loo dagaal badan ha loogu qaado golaheenna inta cuntaana ha iska diiso inta cuntaana ha iska dayso waayo waynu ka hadlaynaa dadkii baynu kala hadlaynaa de inaguna iska dayno iska dayno iska daaya dicidda cuntay taanu markaa waxaa leeyahay warbahalka aha la iska daayo oo inagu aan iska dayno waayo ma odhan karayno inanba wax la yaabe yidhi war sigaarka iska daa markaasuu yidhi intaada idiibo innagu iska daayana ma odhan karno mana cuna mana cunno waana cunaynaana dee cidina inaga aqbali mayso taan waxaan leeyahay markaa inagu hortaan iska dayno oo dadka u horseedno inaan iska dayno taasu waa taas xagga anshaxa markaan u baydho beri dhexdaasa waxay nagu soo badnaanaysay hablahoo shaydar qaadanaya shaydarkii qaadanaya maxaata sidii ilaahay ka dhigay qaadanaya maanta waxay nagu soo noqotay bahal yaroo halkan la saaraya halkan iyo bahal halka la saaraya nagu soo noqday arrintaana waxaan leeyahy dib ha loogu noqdo oo ha laga hadlo arrintaana waxaan leeyahy maanta inagu guurti ahaan somalilan waxaan leeyahy warqado u qoro ha la yidhaahdo masaajid kasta oo jimcaha dhow muqadaraadka ha laga hadlo guddoomi masaajid kasta oo somalilan ku yaalla jimcaha dhow muqadaraadka iyo anshaxa aynu ku qoray jaraan ku qoray warqadda masaajid kasta ha ka hadlo oo aan masaajidada iyo waddankao dhan gaadhsiinno oo aan warqad u qorro diintiiyo u qabto waxaanu kaloo leenahay iyadana nimankii xumaareebista iyo wanaag farista iyagana ha la tayeeyo iyagana ha la tayeeyo nimankaana waxa lala qabto oo kharash iyo hawl buduude waa wax badane iyagana ha lala qabtaan leen oo nimankaana dib ha loo soo tayeeyo askartaa la yidhi askartana waxa lala qabto hadday muqadaraad soo qabtaan la ganaaxo ganaaxa waxa laga siiyo wixii loo kordhin karee loo kordhin karona